horta magacii aan horta cabdulla abdullahi ari shan sano raacay hadda shan sano raacay anigoo iska yar wareersa ma arayan yaa u maay xaasnana mar ku orday gaar mar wajal ku orday shaqana wayba maalinka daan raacay ariga oon idaal ku keenay dadka arilaha yaa u dhig oon ari ma siyaab na raacay intaa iid cagaaran ka dhaxlay hadda bahal dhar gorbo igalay maan roobay galay neef lugu igala dhigay waan ka bujiyay neef kala qabsadana waan ka bujiyadana markaan laakiin wax hadda dhumo gacantay ku fakado hadda oo liya qabsaday hadda malaha hadda markaan ariga wax u badan haween haween yaa u badan ariga hadda waa boqol iyo laba boqol iyo toddobaatan neef nin shan leh nin lix leh nin afar leh arigana wax u badan intaasba laba iyo hal waa ku yarta ninka ugu badanna waa toban ninka ugu badanna markaan horta waa xoolo bilcaan keetur wax dhaa jira neef marka maanta lagu sutaa lacag loo baadee neef waa keed arrimo garanaa mid oo arrimo ka cararaa mataale markaad maxaa la rabaa labaad boqol inaad ku reebto maanta markaan haddii neefka u kaa dhumana haddee dhibaatadaay leeda nin weyn oo mas-uul qaaday oo mas-uulka karkada bixibay yaad noqone markaan weli wa ari intaas aan raacay iga wada dhumin ma arkin berdeed markay qoxooti waa guuraa lalah owl baharina ow saarle unaan waan xun baana galay dad waxaa jira xoolaha dhaqaaleya oo anaba aan ka mid ahay oo isaga kenyaan islaanta ay tarafaji meeshaas ku dhalataa joogtaa islaanta ilmihii lix todoba islaan ku dhay ama toban islaan ku dhashay yaa la qaaday oo baar loo qaaday adama raacay raaxad baan leh lix waa haysaa lix arur markaan hal baa gabarka ah intaka weeluwa ilmihii waa qoxoti anaka yaan baana markaa ta taad waa salaad had isqabanla ba haddaba waayo waa lagu hadal la ani ida haddii la rara anakan joogi bel walba hadda waxaan gadaa laba neef ama neef soo magana baajaan u kaxeeya Thank you.